ayaa jawaab rasmi ah ka diiday eedeymaha Soomaaliya ee in faragelin ku sayso arrimaha dalka waxaana ku qeexday kuwa la been abuuray oo dana siyaasadeed laga leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal cabashaa oo ay gaarsiisay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa lagu jawaabay qoraalkii danjiraha Soomaaliya Abubakar Daahir Usmaan oo u gudbiyay golaha amniga ee qaramada midoobay kuna eedeeyay inay xasilooni darro ka wado dalkiisa Abubakar Baale ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto inay Kenya weydiiso qadabka 15aad ee xeerka qaramada midoobay taasi oo macnaheedu yahay daacwad rasmi ah oo caalami ah kana dhan ah Kenya qadabka 15aad ee xeerka qaramada midoobay ayaa dalalka xubnaha ah iyo kuwa ka ahaynba siinaya awood golaha amniga ee qaramada midoobay ku horkeenan xaalad kasta oo la arko inay halis ku tahay nabadda iyo amniga caalamka ba Kenya waxay diideysaa eedamaha aan sharciga ahayn loona cudur daarin ay sameysay dawladda Soomaaliya waxayna ka soo horjeedaa daacwadaha loo been abuuray ee ah inay faragelinayso Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalkan qoraalka ayaa intaas ku daray eedeymaha aan salka lahayn waxay qayb ka yihiin taxana joogta ah oo sii kordhinaysa lagana leeyahay damac xun oo Kenya loo adeegsanayo in lagu cudur daaro fulinta qorshe sharci darro ah oo ka socda gudaha Soomaaliya oo laga leeyahay dana siyaasadeed Kenya ma aqbal doonto damacan waxayna ku boorinaysaa dawladda Soomaaliya inay joojiso walaalahan ayna dadaalka ku bixiso in hoggaanka wanaagsan siiso shacabka Soomaaliyeed dadaaladan waxay gaareen heer Kenya loo hanjabo waxaynu cadeyn u nahay hadalkii gudoomiyaha xigeenka gobolka gade ee uu jeediyay 14 bishii February ee uu ku eedeeyay in ay ku sheegay inay qabsanayaan Kenya oo ciidankiisu ku tagay Nairobi Kenya ayaa sheegtay inkastoo uu jiro ololaha sharci darrada ee ka dhanka ah gaar ahaan dhanka warbaahinta ay saakameynayso isla markaasina ay ogtahay in Soomaaliya ay ku jirto marxad kala guur ah ayna ka go'an tahay in xiisada la dajiyo Hamse Muuse Cabdi Hamse Dalha Star TV